مدحوينها الجمهوريات مضان إسماعيل عمر قيلي هيا قسرق مدحتوية دا كو قابلي تدوينها الرير جبوتي حسكا سند قورة دا لبيا فرطانات اي قرنك اوغيت هوبالا دا افر تمارس هيا حفلة دا كتومي سوغان كالدوان او انتو بكوحك ورميا فرحاد دا بالدقة قبالني مدى ايا هلغان كي ديرا اي تدوينها الرير جبوتي او صوغ قلي حرن مدى قرنك قلال قف او مسؤولين رايد اي ملتري اسكو جيرا بلشاد رايدكا اي وليبا دبلوماسيين تا دلالكا اينو صاحيبكا اي ووالالكا اينو نحاي ايا كا قيب قاتي حفلة داسو او مدحويناها جمهوريات دو مدان اسماعيل عمر قيلي او مركلا حس اي سند قورا واناكسن او قرر جيي لمان بلشاد رير جبوتي دل اي دبت بجوكتا اساقو سيدوكالي هالكاسي كلا دردارمي بلشاد اين اسكو دوبني اي ودجير لغو عدكيو مدحه gobnimada iyo halganki abayaashin u soo galeen xornimada madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu markala uu xusay qiimaha gobnimada qaranka iyo ilaalinta midnimada waxa uu hoosta uu ka xariiqay doorka dhalinyarada iyo haweenka ee hor u marinta qaranka Oh, yeah.
sanad guraha qaranka ee 27-ka Juwaan waa maalintii dadweynaha reer Jabuuti uu iska tuuray heeriyada gumaystihii Faransiiska, waxaana si weyn loogu xasuusanayaa halgankii dheeraa ee ummadda reer Jabuuti u soo gashay gobonimada qaranka. Madaxweynaha jamhuuriyadda kolkii uu soo galay madasha xafladda sanad guraha ee ka qabsoomtay qasriga madaxtooyada, waxaa martida kala duwan ee ka qayb gashay ay isweydaarsadeen tahriyadda xuska maalinta qarannimo.
madaxweynaha jamhuuriyaddu khudbadda uu ka jeediyey xafladda madaxtooyada ee xuska 24 sano guurada qaranka waxa ugu horeyn uu ka hadlay taariikhda iyo qiimaha maalintani leedahay oo soo afjirtay xukunkii dheeraa ee gumaystaha faransiiska uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka xog warramay in xukuumaddiisu ay ku niyadsan tahay waxqabadkeega hor umarinta qaranka. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mes chers compatriotes, cette année encore, nous avons le privilège d'accueillir la journée du 27 juin dans l'enthousiasme, l'euphorie et l'émotion. Voilà les gars, Markale, waxaanu eebba nagu simay in maalinta 27 juin aanu ku soo dhaweyno shucuur farxad weyn ay ku larantahay. Maalintan oo ah maalinta oo dedebada isku taagay dalkeenu waana maalin aanu ku xasuusano wadadii adkayd ee loo maray xorriyadda dalka. Hadda waxaanu nahay shacab dabacsan, waxaanu ku sifaysannahay isku dhibrinta iyo isku tookaynta, waxaanu nahay geyi nabad leh. Wax waliba ka hor waxaan nahay reer Jabuuti. Walaalayaal, maalintan waa maalintii ummadda reer Jabuuti ay daaha ka qaaday xorriyadda jiilba jiilka ka dambeeyo oo ku caanamaalo ee ku dhisan madax bannaanida iyo wadajirka qaran. Waana sababta mar waliba oo aanu xusayno xorriyadda qaranka aynu xasuus ugu muujino dhammaan halgamayaashii u soo halgamay xorriyadda iyo madax bannaanida aanu maatahayno. walaalayaal, waxaan aad ugu qabsannahay in aanu ilaalino dhaxalka maguuraanka ah ee ay nooga tageen kuwii naftooda ku bixiyey jiritaanka dalkeena. annaga oo dib u jalleecayna halgankii dheeraa ee loo soo maray dalka iyo himilooyinka dhalinta maanta, waxaa mudan in aanu gutiga u xidhanno sidii dalkeena mar waliba aynu ugu haynahayn nabadda iyo horumarka aanu haysano. saddex arrin waa in aanu maaw ku hayno oo aanu ka foojignaano. cidda rabta inayna kala firdhiso waxay rabtaa in aanu nabadgeliyo la'aan galno, cidda rabta in qalalaaso ay naga dhex dhalisana waxa ay rabtaa inay wiiqdo nabadda aanu haysano, cidda rabta in ay colaad naga dhex dhalisana waxa kaliya ay ka xun tahay sida aanu isugu dhibrinayno. walaalayaal, iyadoo aan u taagannahay maanta
حسك سند جوردا قرنك وحصدوا كله سد عدد أب حقيقي سد عنو جور قبو ويلاش هي قبلها عسكرتها أمر ولبا خطرت أقلا مدح بناندا هي ودجيركا يسمع عدد دلكينا هذه النقطة دلكا هي دي بدي سبع ولا ليال دلكينو حالد ولبا أو صامري وحمر ولبا سلك أوكهي وضد النبضة هي هرمركا وحنا تاسور جليي وما درير جبوتي ولا ليال دلكينو وحاو إسكفيري لبا أرمود او دنيدا حبسدي كواسي او لسعودا اسكو فرك دنيدا كواسي او هاس او لغا دولدها دقالوهو او آتكا او آتكين دمان ديبو حبينيهي كل دوانا اي آنو قاني اي سيدا دنعيدا دقالها ماليادا اي ولي بقار كلي وحا اي كو سلايسنايين دقالكا آن كل جنو امورحاسي يدو امركا قارن اي جرين تعدياد ادق ولا ليال ديبو حبين تماتا وامد من دالسي هذه النقطة مد برشو مد قالة هي من السياسة ده وحنا صدق كلنا على السياسة ده نو اسمح دي هناك ديمقراطية ده هي من ونهج قرشة هذي بحبينته وحصدق كلا نو اسمح هي إن أنا بلادنا معمولك سب برشو ده شو أديك هفن أو تيله ولا ليال تلابوين كدي وحبينتو اي آنو قاني وحي ماتن نو او غلادين اند قالها دلكينو او كروكو عو بغول كيباتو دبا غوشا سينا وحي او سوهيتي بمان حمنه حكومة دا اي جيحي ودداسي يدا او حمنها عصوب اي حد حكومة دا اي ارين تاسي سي دبا جوغ دونان سيدي اي اوغا جوابي لحيين عصيه دا برشدا اي وليبا انجدها دير ee labada kun iyo shan iyo soddon ka ee dalkeena mustaqbal ka dhigaya dal hodana chers compatriotes le gouvernement continuera donc à réformer mais le gouvernement évaluera aussi hukoomadu waxay ku sii daba joogi in ay dib u habeyn ku sameeyso dalka iyadoo sidoo kale la barbar wado hawlo qiimeyn ah hawlaha qiimeyntu waxay keenay in dabagal lagu sameeyo hindisa waliba oo laga tago hadii uu wax soo kordhinin ujeedaduna waxay tahay in la suura geliyo horumar iyo isbeddel la hubo walaalayaal xukuumadu waxay gacmaha isku qabsan sidii loo keenin lahaa horumar bulsho oo dardar geliya dhaqaalaha iyo suuqa shaqo waana sawta keentay kadib markii aynu dib u habeyn ku sameeynay dhaqaalaha dalka in ay nala gudboonaato in aynu dib u habeyn ku sameeyno dhinacyo kale oo muhiim u ah hanaqaadka horumarka si aynu isku u dheelitirno suuqa shaqo waxa sidoo kale aynu rabnaa in aanu hoos u dhigno horumarka iyo shaqooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee weeqaya ganacsiga iyo shaqooyinka sharciga waafaqsan walaalayaal degmada aynu ku naalno mar waliba waxa ay ku jirtay arqalado amaan dar ah ulid ku ah horumarka gobolka saas darsid waxayna eebe uga baryeyna in uu adkeeyo nabada ka soo eeftay gobolka si umadaha ku dhaqan gobolku ay u helaan horumar iyo xasilooni waxayna sidoo kale walaalaha reer Yaman aanu eebe uga baryeyna in ay isku afgartaan amuraha ay isku hayaan sidii loo soo afmeri lahaa colaada ka taagan dalkaas Yaman ugu dambeynna waxaanu taageero u muujinaynaa ummadda falastiiniyiinta ee dawladda yahuuddu haysato dhukooda ee ku sugan tacadiyadka daran walaalayaal isku duubnaashaynu waxa uu sal u yahay in aanu dhowrno astaanta noogaarka ah ee ah midnimada sinnaanshaha iyo nabadda tawareysa maanta waa maxay maanta waa maalintii aan xorownay weey maanta waa maalintii aan gumeysiga wadanka ka saarnay weey maanta waa maalintii geedi socodkii gobonimo doonka iyo halaagii iyo dhibtii iyo dhimashadii iyo siligii aan ku xoroonay weey maalintii aan kow odhan doono geedi socodkii adkeynta qarannimada adkeynta midnimada qaranka oo ku dhaqaaqa gobonnimada dhaqaale iyo tii dhaqanka adkeyntiisa
gobnimadu dadka naga reebay qeyrkeen waxa ay ku doodi jireen wuxuu ahaa maxay ku falayaan gobnimada waxay cunaanba ma haystaan maxay ka dhigayaan utura bal maradana ay la meermeerayaan lix bilood dabadeed waan ku soo noqon doonaayo waan u talini doonaa buu ahaa hadal inaan baynayno hadalkaasi iyaan u sara kacnay aabbayaasheen waxa ay nooga tageen gobonnimo waxa ay annaga noo dhiibeen waxay ahayd dhismaha inaan dhisno inaan sare joojinno inaan baahida ka saarno in aan dalkeenna dal casiiza oo lagu soo hirto aan ka dhigno geeddisocodka dhismaha iyo horumarka waa geeddisocod dheer weyn oo dhib badan weyn maxaa yeelay gobonnimadaada si aad u adkaysato waa inaad baahi lahayn weyn ama ta ilaahay mooyaane inaanad cid kale ku talagelin weyn taasina waxay doonaysaa guntigiijis bay doonaysaa waxay doonaysaa naftaada u horweeya waxaad leedahay dhammaanteed inaad u soo jeediso weeyaan gaar ahaan inta xoolaha leh waa kow in ay waddankooga maalgeliyaan ta labaad dhallinta dalkani in ay u guntato dalkeeda haweenkeennu labadaba ha dhallinta iyo haweenkeennaba waajib bay igu tahay inaan idhaahdo hawshiinna si wanaagsan ayaad u haysaan dhallintu marka ay ururo samaysato bulsho oo ay u adeegto dadkeeda inta jilicsan ay u adeegto inta dhibaataysan ay u adeegto xaggii ilaahay iyo xaggii dalkaba khayr weyn bay ka helayaan haweenkeenna habeen iyo maalin u halgamaya waddankooga jecel inay u shaqeeyaan dalkooga jecel inay caruurtooda daba joogaan jecel inay waddankooga baahida ka saaraan inta itaalkooga ah iyaguna waxay naga mudan yihiin sharaf iyo cizzi bay naga mudan yihiin waxa aan mustaqbalku sidaa inoogu muuqday annaga xaggeenna waxaan leenahay waa waacid weyn waacid weeyaano waxa uu na tusayaa ama aan halowsinaynaa in uu dalkeennu hore u soconayo wixii aan saadaalinay ama aan qorshaynay sideedii inay u socdaanna inay dadkeennu ogaadaan waajib weyn waxa ugu qaalisan nolosha waxa weeyaan xornimada weyn midnimada qarankuna waa muqadas weyn waa lama taabtaan weeyaan fitnada iyo waxa ka kaca yacni qabyaalad iyo dad fitnayn ka kacay hore uma qaboobaan waddanna idil bay rogeen waa ogtihiin inaan iska ilaalino maantana waan ku dardaarmaya shalayna waan ku dardaarmay berina waan ku dardaarmi doona waxaan ku hawlannahay inteenna haynta yar leh inteenna daciifka inteenna agoonta inteenna dhibaataysan sida ay dawladdu horumarka dalka u gaarsiin lahayd u garab joogi lahayd dadkaas daciifka ah waxay u baahan yihiinna la garab joogi lahayd ilaa kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga jooga iyo kuwa tuulooyinka jooga intaba inaan halkaa ka sii wadno annagu waxaan leenahay guntiga waa noo xidhan yahay in aan gebigeennuba walaalnimo wadajir horumar jabuutiyaannimo ay weeye ballankeennu wassalaamu calaykum waraxmatullaahi jamhuuriyadda jabuuti ha noolaato ha adkaato hore ha u socoto
والسلام عليكم ورحمة الله. مناسبة بلارن إيه حفلة ده دبالدة قلبي أفرتن سنة جورة ده كسو وريكتي مالنتي dalku uu hantay gobnimada qaranka waxa lagu soo gabagabeeyay suugaan wadani ah oo hoblada 4 maaris halka ka qaaday kuwaas oo ku xog waramaya dareenka wadaninimo ee xuska 27ka juwaan maalinta qaranimo iyo waliba adkaynta midnimada qaranka xuska 24 sano guurada qaranka ayaa ku soo beegmaya xilli Jabuuti ay hirgelisay mashruuc waaweyn oo horumarineed oo dalka u horseeday koboc dhaqaale oo mug weyn oo saameyn ku yeeshay nolosha bulshooyinka reer Jabuuti. Shadow, the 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 shad
ee maanta ay ka soo wareegtay sanad guuradii 24-aad waa sanadkii 24-aad kolka dareenkaygu xoog buu kacsanaa waxaan oran karayaba ma garanayo waxaan ku tilmaamana ma garanayo laakiinse waxaan leeyahay madaxweyneheenna dadaalkuu galay ilaahayaa ku garab galo dadaalkiisa waxaan leenahay sidaa ku wadmidana madaxweyne annakuna haddaan dhalinyantii nahay waan ku garab joognaa abidkaaba waxaan leenahay xaji dareenka maanta aad buu fiican yahay ilaahay baa sanadkaana soo gaarsiiyey maganaasa maanta maasha allah alxamdulilah sanad guro waan baa leenahay waxaanu salaamanaa madaxweynaha ismaaciil cumar geele iyo marwadi shaara khadir axmed maxamed xaid haddaad dhalinyaro tahay maxaad odhanaysaa waxaan odhanayaa sanadkaas sanadkiis ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo basha barwaaqo xaflada weyn oo aad u qurux badan maan nimidnay aad baan u ciyaarnay waan damaashaadnay iskaamus aad baan u bararsanay maanta nimcad iyo bashbash waxaan salaamaa waa madaxweyneheena alxaaj ismaaciil magel iyo marwadiisa khadra maxamed xaid mar kale aad waxaan salaamaya shicibka reer jibuuti oo jooga meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanadguudan wanaagsan waxaan kaloo salaamaya xus wanaagsan male waxaan kaloo salaamaya shaqaaleyna stcd uu directeerki un dejegan u horeeyo cabdiraxmaan sigad oo ku dabixiyo directeeradeena zeynan waxaan salaamayaa marka waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha reer jibuuti shaqaalaha marsada dooraale dareenkayga iyo shucuurtaydu maanta aad bay u qurux badan tahay anigoo arkaya oo ilaahi waaxid alaxadka ahay halkaa iskuu kaaya keenay intaasoo qofoo caynadoodoo wadaniina insha allah biidni illah waxaan ilaahay ka baryaynaa inay sidaa gacmaha isku qabsadaan oo dadka maxay hayde madaxda reer jibuuti iyo wixii u yimaadaba ay magangelyo siiyaan nabadgelyadan hayna tuka siyaada ay ilaahay inuu na siiyo insha allah biidni illah waaaaaartan baa la xusaya labiyoafartan haa sanadkii labiyoafartanaad weeyaan waxaan doonaynaa taasina tu kasii qurux badan oo kasii ammaan badan inay noqoto insha allah xaaji ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa qaaliga iyo dhammaan shacbiga reer jibuuti meel kastoo joogaan waxaan lahay bonfeed baan lahay asalaamu calaykum maanta farxadda ay tahay sanaguuraa xus wanaagsan baan u rajeynaa reer jibuuti halkaan waxaan ka salaam madaxweyneheena qaaliga iyo marwadiisa ay hooyadeen ku xigsiinaya aabbahay waxaan leeyahay bonfeed xus wanaagsan baa leeyahay waxaan salaamayaa ummadda reer jibuuti waxaan salaamayaa ismaaciil cumar geele madaxweyneheena iyo hooye khadra maxamed xaid waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ilaahay bashbash barwaaqa ilaahay aan nagu gaarsiiyo intii xanuunsanaysana ilaah caafiyo intii dhimatana ilaah naxariisto waa ka kheyr baan sugnay